سو دو وادا ايدلا هانتين با اخيارتا هو دا نغلا حدي داي ومركا لا يبرا مشكان اي فاقدا دوراركا قضبا دا دوراركا انا كوم اغلي دون تان وحا كم دا هو برورسيقي وحو قنا يا كسعونا يا دلكا سي توبيا ويسامينا يا انقومي دها دلكا سي توبيا غارا هان قومي دها ورمضا يا احمارا دا ملشيات كا ورمضا وسوين لو سوهو بي ايا سوين وقل قولا يا ديغان كا احمارا دا سيدا لغو شاقي gabi ahaanba warbaahinta oromiya oo sheegtay inay xogaga amxarada ay xasuuq aad u baaray ka geysteen deegaanka oromada xaaladda deegaankaasi ayaa aad u cakiran iyadoo gabi ahaanba isgaarsiinta deegaanadaasi laga jaray dalalka eritriya iyo etoobiya ayaa gabi ahaanba hanjabaado culus hawada isu mariyay iyadoo ciidamada eritriya hubka culusida ay si weyn uga dhaqaaqayaan xuduudka dalkaasi etoobiya lagana baqayo inay ciidamada eritriyaanku ay tallaabo culus qaadaan iyadoo hadalkii madaxweynaha dalkaasi eritriya uu dhowaan jeediyay etoobiya si weyn ay uga xanaaqday xarshin iyo caale oo ahaa deegaano ka wada tirsan gobolka jaran ee dowlad deegaanka soomaalida ayaa sidoo kale hubuurursi aad u ballaadhan ka socdaa iyadoo dhowaan iyo caale lagu dilay hoggaankii nabadgelyada ee degmadaasi beelaha magaalooyinkaasi wada dega ayaa dhammaantood hubuurursi wada maleeshiyaad aad u tira badan ayaa deegaanadaasi lagu arkayaa sidoo kale dhaawacyo hoggaanka nabadgelyada ay u geysteen maleeshiyaadkaasi dadkii la socday ayaa qaybo ka mid a iyadana ay u nafwaayeen dhaawacyadii soo gaadhay jubbaland iyo dowladda federaalka soomaaliya ayaa xaaladoodu cirka isku sii shareertay iyadoo maamulka jubbaland ay qaadeen tallaabooyin culus oo ka dhanaa gebi ahaanba ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ee ku sugan raaska amboni jubbaland ayaa gebi ahaanba deegaanadaasi biyihii ka jartay sidoo kale isgaarsiintii ka jartay sidoo kale duulimaadkii dhammaan diyaaradihii kala duwanaa shirkadaha soomaaliya ka dhadhaaqaya fariimo wada dirtay inayn deegaanadaasi tegi karin dowladda soomaaliya ayaa qaadanaysa tallaabada labaad ay kaga jawaabayso xaaladda ayaana cirka isku shareertay dagaalo culus ayaana laga baqayaa deegaanadaasi inay ka qarxaan qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeedna ku eegaynaa barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay gooni gooni ow ee soo dhowow ee waxaan tagaynaa deegaanka xamaarada xadkiisa ay la waday oromo ee deegaanka shaw loo yaqaano halkaasi waxaa ku qulqulaya maleeshiyaad aad u tira badan oo oromiya waxaa laleeya hubuurursi oo labada qowmiyadood oo ayaa jira oo rayid ah iyadoo gebi ahaanba dagaal yahanadii halkaas isku hardamay sida faanada iyo milatari un weli dagaalka sii socdo haddana qabiiladii baa duulaan wada oo qolaba qolada kale ay ku duulaysa dowladdun waxaaba leleeya hubkay u ballaqday si deegaanka xamaarada oo fowdo u noqdo oo hawshu ay faraha uga maleeshiyaadkii oromada ayaa yaacaya marka gooniow say kuula muuqataa xaaladan qoomiyadii oo la wada hubaynayo iyo gebi ahaanba dowlad deegaanadii oo dabada ka riixaya beelihii oo dhan oo hub guranaya etoobiya xaaladeeda waa laga dayrinayaa sidoo mahadsan tahay horta gudaha dalka etoobiya dhibaatooyin badan iyo dagaalla aan kala joogsi lahayn ayaa ka socday muddooyinka lasoo dhaafay haddana oromada ee qoomiyadaha iyo amxaarada aad bay isku farsaarayaan dagaalkoodu wuxuu noqday hadda si toos ah marka hore waxay ahayd abiy axmed iyo maamulkiisa ku ekeed hadda laakiin qoomiyadihii iyo macuusleydii dadka deegaanka ayaa hubka qaatay oromo marka waxay leedahay gebi ahaanba amxaaraan tirtiraynaa waan ka saaraynaa in dhulka kusoo dhawaadaan gobolkoodan kula dagaalaynaa cirkay baashi geeyeen nimankan faanana de marka hore way ogaayeen oromadu inay la dagaali doonto abiy axmed u helin doonaan dagaalku marka hadda wuxuu noqday dagaal qabaaliya dagaal qabiil markuu noqdana baashi way ka daraysaa oo waxaa wejigee hore ay lahayd weji aan ahayn ay yeelanaysaa abiy axmed marka waa sidoo rabay in qabiil ahaan laysku dagaalo dagaalku iska socdo laysku dhammaado isagana kusii dheereysto waqti kusii joogo ayuu doonayaa sababto abiy axmed hadda waqti oo doorasho qabanaya waqti ka baxaya etoobiya lama oga waana in iska haysto un meeshaas sidaas uu ku joogo isbeddel aan keenayn dagaalka iska socdo dhibaatada socoto marka dagaal qabiili marka la galo waxaa etoobiya kore un etoobiya ka taamogaya gudaha way ka gubanaysaa abiyna waxuu rabaa taas inuu ku dhameeyo ilaa finawet inuu ugu dhameeyo oo dagaalkaas iska socdo amxaaraduna waxay leedahay annagu waqtigii waa naga dhammaaday hadda sanadka cusub 2025 in abiy axmed meesha aan ka saarana doonaynaa waxaynu ugu qaadato dhaqaalo iyo qarash iyo hanti waxaan haysano ku bixinaynaa dowladahana taageerayna waxaan u baahanay dheen in saanada militari noo soo kordhiyaan si aan abiy axmed usoo afjarno marka oromo iyo nimanka la yidhaahdo waxaa ladhaha amxaaro waa loo feysteena qolada adkaataan reer ku hari doonto waa mahadsantahay gooniow sidoo kale dhaaqyo ciidan oo xooggan iyo maaragtaay taangiyada ciidamada dalka eritriya oo godadkii laga soo saaray ayaa dhadhaaqyo xooggan waxay ka wadaan gobolka tigray xuduudka uu laleeyay dalkaasi eritriya dhowaan waxaad ogeyd inuu ra-iisul-wasaaraha madaxweynaha dalkaasi eritriya ninka lagu magacaabo asiyaasi afuwarke oo warbaahinta la hadlay inuu sheegay deegaanada ay ciidamadoodu ku sugan yihiin inay deegaameynayaan dhulkaana iyagu ay leeyihiin
waxaad ogeyd Ethiopia inay qaramada midoobay iyo midowga Afrika ay horay ugu gudbiseen ciidamada Eritrea laga saaray dalka Ethiopia inkastoo waqtiga Eritrea ay ku jawaabtay in ay dhaacaan iyo dhiig baalkaasi ay kaga dhamaadeen deegaanada haddii ka baxayaan mag ay ku bedelanayaan oo adduun lacageed oo Ethiopia ba ayna geli karin ama ayna goyn karin ay sheegatay marka ciidamada Eritrea hadalkii kadib madaxweynaha dhaqiye bilaabeen balaleeyay ma waxa jira in Ethiopia ay weerari karto deegaanadaasi horta siyaasada fork waxa ka dhawaa jeexada la yaab leh kadib markii uu sheegay shirka amniga ee wadatashiga qaran ee markaas u dhaxay Masar iyo Soomaaliya iyo maxalliga Eritrea in waxyaabaha looga hadlay iyo waxa ay noqotay in marinaawo in lagu sameeyay waxa sheegay siyaasada fork in markay shireen kadib dawladda Ethiopia la soo xirirtay ay u sheegtay fork inuu san Soomaali ciidamo u dhisin wuxuu yiri dawladdii maxaa Cabdulla Farmaajo ciidana u dhiseysay haddana xasiga ciidan u dhiseysa maalin bu Soomaali ciidamo cusub u sameeyaysa taas ka jooji oo ka jooga ciidamada u dhisaysa Soomaaliya meel Ethiopia ku dhahaysa siyaasi Ethiopia ku dhahaysa si toos ah noo dhahdo yiri hay markaas isna dhahday anaguna waxaan noo yiri afaaraha Soomaaliya iyo Eritrea adigu kuma taale wixii kale adiga naga rabta naga hadal marka heshiiska markaan galayna wuxuu yiri anagu dan aan ka leenahay Ethiopia inaan weerarno umaana gelino yiri laakin in wixii la soo weeraray iska difaacna taasna wadan walba iska difaacay waxa weyn qorshihiisu uu dagsan yahay laakin anaga Ethiopia weerareyna saddexdeena soo tageyna wax asmaan dhayn u dhah wana marar hawaabada iyo saxaafada Ethiopia waxa iibinayso waa wax markaas adduunka ka fogow yiri oo adduunka laga dhaadhicinayo wax aqal galayna ma ahayn anagu cid daris uma socono Ethiopia ma weerareyno haddii ayda anaga aan ka nabad galno xir anaga uma socono marka warbaahinta Ethiopia muddooyinka la soo dhaaf hadlaysay afwarki inuu weerar ku soo hayo Ethiopia inuu dhibaato wado inuu Soomaaliya garab siinayo in isaga Soomaaliya iska kaashanayaan waxyaabahaas baraha bulshada aad ugu socda gudaha dalka Ethiopia taas ayuuna ka xanaaqay nimankan waa nimo isku luuqada way sii qaran oo luuqadaasi waxa lagu qoray Ethiopiaanka oo ogyihiin marka xaalku ma sahlano Eritreankuna waxay leeyihiin annaga dhulka Ethiopia gobolada labada gobol aan ka haysano kama bixi doono ilaa magdhow aan ka helno marka xisadda labadaasi dal cirka jirta shido aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay gooni daawadayaal sidoo kale dagaalada xooggan ee ka soconaya gobolka Axmarada ayaa malaayiin Axmarada deegaanadaasi ku barakiciya idoo gabi ahaanba dadka Axmaradu ay aad ula dhibaataysayeen ama ay ku leedeen halkaasi kumanaan Axmara oo gaajo iyo macaluul iyo caafimaad daro dhintay hay'adda xuquuqul insaanka ee dalkaasi Ethiopia ayaa sheegtay dagaalada ka soconaya deegaanka Axmarada inay gaadhsiiyeen dadkaasi jab ayna ka soo waaqsan doonin boqolaal sano oo soo socota xaaladda gobolkaasina uu aad u liito Axmaradina ay gabi ahaanba deegaanadaasi si weyn uga barakacday oo inuu kala jabeen Suudaan iyo dalalka kale ee dariska xaaladda deegaanka Axmarada ayaana si weyn looga dheeranayaa iyadoo hubka culus oo keliya laga maqlay halkaasi iyo duqeymaha ay geysanayaan ciidamada cirka ee dalka Ethiopia ee dagaalka xoogan kula jira xugaga Fano haddaan intaa kaga soo gudubnay Ethiopia da kore dul deegaanka Soomaalida gobolka Jaran ayaa dhibaato aad u weyn ka taagan tahay oo gabi ahaanba laga soo kala saaray digniino waaweyn oo dhanka hay'adaha amniga oo ay dhaqameedka deegaankaasi iyo guud ahaanba waxgaradka ee gobolka Jarara deegaanada loo yaqaano Xarshin iyo Yoocale oo dhammaan ka wada tirsan gobolka Jarara hoos la tagay magaalada Dhagaxbuur ee caasimadda gobolkaasi ayaa xiisad colaadeed oo beeleed ka taagan tahay dhawaan waxaad ogsaneydeen halkaasi in lagu dilay hoggaankii nabadgelyada ee degmada Yoocale isagoo halkaasi maray inay dabley hubaysan ay dhexda u galeen gabi ahaana halkaasi ay qudha kaga jireen dad badan halkaasi ay ku dhaawaceen dilkii kadib hoggaanka ee nabadgelyada marba marka ka dambaysa xiisadu cirka ay isku sii shiraysay beelahaasi u dhaxaya iyadoo dawladda deegaanka Soomaalida dhawaan ay halkaasi ciidamo geysay ayaa haddana la leeyahay bahasha faraha ayay ka baxday markala ayaa laga maqlay israsaasayn xoogan inta magaalooyinkaasi u dhaxaysa iyadoo dhaawacyo soo gaadhay dad hoggaanka nabadgelyada waqtigaas la socon la sheegay hadda inay u nafbaxeen nafaxada kadibna ay baahashu xarkaha goostay iyo argoosi weyn oo bilowday beelaha halkaasi ayaa laga baqayay inay dagaalo waaweyn ka dhex qirxaan iyadoo gabi ahaan maleeshiyaadka deegaanadaasi joogay ay isku soo dhammaantood ay hubku soo qaateen halkaana dhufaysa waaweyn lagu kala jiro saacad kastana ay xabadu halkaasi ka dhici karto ilaa waqtiga uu isbeddelka ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida 2018-kii dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku soo badanayay dilalka iyo weerarada ay isku hayaan dadka walaalaha ee deegaankaasi wada degaa iyadoo dowlad deegaanka Soomaalidu aad mooday inay si weyn shacabka ugu fasaxday inay hubka iibsadaan waqtigii Cabdi Ileyna ay gabi ahaanba naadir ahayd inay dadku ay hub qaataan ama la arka beela isdagaalaya hase yeeshee ciddii lagu maqlaba 10 sano ka hor ayay hub lahaan jirtay ay dib dowladda ugu soo gacan gelin jirtay ama lagu qasbi jiray inay soo iibiyaan ay dowladda ay u keenaan
meesha hadda geeljirihii iyo maleeshiyaadkiiba ay dagaalo xooggan ay dhex marayaan dilka dhimashada iyo barakacuna uu sii kordhay xaaladda deegaanka soomaaliduna ay marba marka ka dambaysa ay si weyn dhanka colaadda ay ugu sii durkayso haddaan dhanka ayaana jubbaland iyo dowladda federaalka soomaaliya xaaladooda ayaa cirka isku sii shareeraysa maamulka jubbaland ayaa qaaday tallaabooyin culus oo gebi ahaanba ay ku ciinqaabayaan ciidamada dowladda soomaaliya ee ku sugan raaska amboni jubbaland ayaa qaaday saddex tallaabo oo saddexdaba ay ku ciinqaabayso ciidamadaasi ay dowladda federaalka ay usoo daabushay deegaanadaasi tallaabooyinka koowaad ee jubbaland qaaday ayaa waxaa ka mid ah inay gebi ahaanba ay sheegtay inay isgaarsiintii jartay sidoo kale waxay jartay biyihii sidoo kale waxay joojisay gebi ahaanba oo fariimo loo diray shirkadaha duulimaadka sameeya ee garoonka raaska amboni tegi jiray saaxiibkay goole ee rabaa marka lena wax ka weydiiyo gooni ow ee jubbaland iyo dowladda federaalka xaaladooda cirka ay isku sii shareebtay ninkii axmed mabe sidii la mooday uu noqon waayey nin dagaal u diyaarsan oo inuu maaragtay ay guulaysto isku wada ayaad moodaa oo waxaas dhaha axmed ciidamadan badan iyo ciidamadiisa baxsanaya iyo miidhihii aad qayladii badnayd iyo hawshii cirka isku sharay dowladaha dariska gaadhay oday uu tanaasul ayuu la iman doonaa baa lalaa laakiin hadda waxaad moodaaba inay bahashu ay gacanqaad gaari doon axmedna uu u bareeray inuu dagaal galo bal arrinta adoo labada dhinacba keedaya axmed adayga uu weli sameynaya xaaladda cakiran iyo dowladduna aynan weli soo debcin iyo duulaankan iyo cunaqabateynadan badan ee axmed mabe soo ragay hata waxaa le biyihii hal ceelba biyuhu oga iman jireen baa layihi raaska amboni magaalada halka ceelba waxaa le biyuhu laga jaray iyadana oo amaradan ay soo saartay jubbaland ayay ka mid tahay oo koob biyaha magaalada lama geyn kara baa lihi si ay dadku meesha u kala carraanba oo meel laba degaana ay u noqoto markii hore meesha waxaa la leh kulayl iyo waxay lahayd baa la yidhi nolosheeda way iska adkayd baa la yidhi marka maxaa ugu dambeeya raaska amboni sidoo horta arrinta ceelka ana ma fahmin laakiin arrinta kalaan ka hadlaya oo u dhexeysa jubbaland iyo dowladda federaalka soomaaliya intana ceelkan hadda intaan war ku jiray soo baxday ha laakiin ceel oo jubbaland ay ka jirta raaska amboni ciidamadeeda ma joogaan taas aniga ceelka biyaha magaalada looga soo dhaamin jiray oo biyaha meel fog bay ka imin jireen ha okay marka dowladda federaalka soomaaliya axmedow xaaladooda cirkay jirtaa mana sahlano axmedow wuxuu ku talagalay in ciidamadiisa uu adeegsado dagaalna uu ku qaaday raaska amboni ayuu go-aansaday uu go-aansaday isgaarsiintina waa la jaray internetkana waa la jaray ciidamana kudha iyo meelo kale lagu diyaariyey marka in la weerarayo ciidankaasi raaska amboni jooga waa shaki la-aan haddiiba maadaama hadda meesha isgaarsiin ay laheen xitaa hadda dagaal inu socoy cid ogaan karta mala saacada inu socoy wax war uhay male wax war uhay mala xaaladda marka faray sababta kuwa soo weeraray iyo kuwa la weeraray wax ma ogaan karaan ha ilaa meesha laisugu tagay waa meel oo godon ah hay marka ciidanka jubbaland inay meesha ay tageen qabsadeen xitaa lama oga kuwa dowladda inaan la weerara lama oga ina dagaal uusan dhicin lama oga wax xog oo laga heli kara maanta raaska amboni maba jirtaba ma jirtaba marka axmedow wuxuu ku talagalay maadaama laba usbuuc uu qabtay inaan laba usbuuc la sugin laba usbuuc kahor inuu soo afjaro midda kale isgaarsiinta sababta loo jira waxay tahay maamulba ciidamaa isdhiibay telefona lasoo duubay propaganda weyn baa socotay barnaamijyo fara badanaa meesha ka socdo doomi yaacayo alaabtii wixii nayjab ay ciidamada markaasi ku reebeen jubbaland marka xaalku ama kuwii jubbaland lala soo xidhiidhayo bay telefoono loo soo diro soo bax dhay meel hebel baa dii taaganahay ha wixii o dhanaa marka meesha ka soo baxay marka axmedoobe hadda go-aankiisa waxaa leeyahay meelay tabar geysaba inuu dagaalama ka go-aan dowlado badan oo markaasi kenya iyo wadamo kale ay ka mid yihiin iyo soomaali fara badan ay waxay leeyihiin axmedow dagaal ha qaadin dagaal ha gelin arrintan waa dhammaan doontaa xamse cabdibir waxaa u tagay odayaal kasoo jeeda dowlad degaanka soomaalida kana soo jeeda jubbaland ayaa markaas xamse cabdibir u tegay odayaal jigjiga loo soo diray muqdisho tegay waa odayaal kasoo jeedo laakiin muqdisho ku sugnaa waxay isku dayeen inay dhexaadiyaan xaaladda qaboojiyaan xamse cabdibir alkarwaal wuxuuyhadda intuu muqdisho joogo maanta marka wuxuu yihahda aniga ninkaa la yidhaahdo axmedoobe waa ninkii iyo hanistay oo inanka ismaaiil kasoo jeeda doorashadeedii ay tahay degaan doorashadii ay tahay inaan tagay ii diiday marka wuxuu yihahda ani ninkaas lama hadli karo aniga isaga saaxadda siyaasadda noo banaya ciddi ku guuleysato ee askale markaaan kala baxaynaa marka wadahadaladaas xitaa odayaasha isku dayeen inay dhexaadiyan labada dhinac taa waa fashilantay marka xasan sheekh waxaa ka daranba xamse cabdibare oo sdaranba ha wuxuu leeyay ilaa ilaa ani axmedowana loo kala baxo meesha tabarna geysaba dagaalan gelina axmedow wuxuu leyay meesha tabarna geysa dagaalan gelina marka xaaladdu meel xunay maraysaa marba de isgaarsiinta la iska jiray ee laisku mirin karo waqti kasta dagaal dhici karo xaalku furoo ka baxay dowladda federaalka soomaaliyana meesha ciidamaha isaga soo guraysaa oo 4-6 waxay leedahay ciidamaha la geeyay tusaale yar haddii lacalaba isgaarsiintii la jaray dhan walba la cunaqabateeyey dowladda iyadan ciidankeedii gudaha jooga xidhiir badan ka hin ciidamo ma soo diri kartaa ciidamo hadday soo dirta xataa lagaro in la haysta war xataa ma haysteen horta dowladdu waxay isticmaali kartaa waxaan qalabkan turaayaha loo yaqaan ciidanku haystaan ha kaasina waa dee meel ciidan boqolkiiyo qofa meel joogtaba
هل قفوا إنه يستاه وشرعيد عيدن كودكسن مركا عيدما الدولة حرير يكونوكشن إن دولة دواه يستاه لكن التلفونات دي جودها بشغلين كي جودها هي اللو كلا دي مالا لبوس وجوغا إيه هل كان لصمرا ما يستان عيد لكن دولة دي أيوة اسكور خوان وكاسا لسكول حرير مركا إن عيدما الدولة دا وحكو غالا هي التلفونات عادية او شركه ما يلا حيل لان عيد بلان دد بس سوي دد سوي لان ما كو سو بخنا لدينا ولو سو تشي ميش لو سو مري لو سو تلي عراقي ينكان كان ليدادو ان فرح يرق فرح بدنا كسوغنا راس كمبوني وي فانسين جبل ان سوو ديسمش دارتي يا جواد سوتنا اوغي ماركا دوفيسين وا قودو دونا كو ان ايغو دوفيس كوجيرو كو ماندو ماشي دغالا كدعي دون ماركا ان حاصل يا عيدمه دولده ماي سو لوغ اود هلكل بالباديه الله ولو كلا اود بدن كراوا ولو اود بدن كرا عيدمه دولده ها صبته هل ديغان جوغان هل كديغان اسكو فيديان ماركا دغالكا دو هلكاس ديغان كدحو او ميلا بدن لغا سو وري عيدمه دولده هل اسكو جيره صبته دنكا بدا دي لغا سو ويرو ميلا كلا ان دفاعيده لغا سو وير دوبلي عيدمه لغا سو ديرا لي دنكا كلا عيدمه ماركا عيدنك دولده واخ اصل ياهي ماشي سو حل ليه قودنا كو جيره هديسن ايغوس فيدنو اس بلارينو دغالكا اسن سيكل او دغين عيدمه ماشي او بنين بي ماشي او بنين حالكو قاعد كاندونا عيد مدولد aad iyo aad buu mahadsan yahay gooni daawada iyo idin kuna waad mahadsan tihiin barnaamijkii sheergaray meel fogna garcia gabi ahaan barnaamijkan inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa inta barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono sida ayaa nabadgelyay